odayaashan wax garadkan salaadiintan iyo cuqaashan iyo maanta kulan warbaahineed ku qabtay hotel golis ee magaalada burco waxay si weyn u soo dhaweeyeen degmada cusub ee qabri gorod ee madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane axmed maxamuud siilaan iyo magacaabay dhowaana ka mid noqotay degmooyinka cusub ee gobolka togdheer sidoo kale waxay eedeemo culus u soo jeediyeen xisbul xaakimka talada dalka haya kulmiye waxaana hadalladoodii ka mid ahaa marka koowaad degmada la magacaabay ee maxaan dhahaayeen qabri gorod ama masallaha gorod qof walba noocuu doono magaca ha u dhigo in aanu la magacaabay ee madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland uu magacaabay waa hambalyaynayna waxaanu ku hambalyaynaa waxa la yidhi wixii la qariyo qulun baa ku jira dad baa ka dhigtay degmada mar haddii dowladii magacowday shicibkuna waa ku qasab inay aqbalaan kuwa horee jirayna waa la wada lahaa tanna waa la wada leeyay dadka ku dhaqanna waa dad isku mida ta koowaad waxa weeye hambalyo aan hambalyaynayo degmada inoogu soo korodhay ee wixiinii hore aynu wada lahay inoogu soo korodhay ee la bixiyey ee magaceeda la yidhahdo masallaha gorod masallaha gorod ayaan anagu u bixinay laakiin dadku qabri gorod ba u yaqaanin laakiin waxa aan jeclahay inaanu isla qaadano magacaas la yidhahdo masallaha gorod aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa laakiin waxaan jecelahay inaan idiin sheegay barbareeya baarlamaanka wayo dadkan way wada degan yihiin sidaa la wada sheegay meel kale tegi maayaan magaalada soo korodhaan iyagunbay soo korodhay laakiin khiyaamo qaran baa socda khiyaamo qaran baa socda oo berbera magaaladii la odhan jiray waa la khiyaamo qaran baa laga garay iyo baarlamaanka imakaba baarlamaanka 98 nin halkaa taagan yihiin ay leeyihiin waa maka bal keena 8 ilalayahay 98 anugu waxaan jecelay kolleyba inaan dadka tuso war khiyaamo qaran baa laynagu wadaa innaka laysbukee mashquulinayaa waxaan hoose ee gurigeenna ogaan baa laynagu mashquulinayaa hore ee ay bixisay maxaan kuray jamhuuriyadda soomaaliland degmadaasoo magaceeda la yidhaaho balli gurad ama masallo gurad ninba siduu yaqaano marka marka hore halkan maanta waxaan isugu nimid in aynu marka koowaad degmada aynu hambalyayno ciddii magacowdayna aynu ku taageerno degmadaasoo ah meel aynu awalba deganayn ilaahayna ku noolaystay degaankeenna bartankiisiya wax inoo soo kordhaya horta marka hore waxaan leeyahay degmada hambalyo iyo gobolkeenna oo ay maxaan kuray abaar afraad u dheer tahay abaarta afraad waxa weeye ama gobol ha noqoto ama degmo ha noqotee waa abaar kaga dhacday madaxdii hambalyaynaynaa u baarigaynaa hambalyaynaynaa soo dhaweynaynaa degmada masallo gurad ee cusub ee la magacaabay ee usoo korodhay iskunoosha ee usoo korodhay isku noosha ilaa mustariiq ilaa berbera dadkaa isku nool ee walaala ah iyagu kuwii magacaabayey uma qabo anugu inay islahaayeen iyo kuwii ka shaqeeyey markii hore meesha yaacaya uma qabo anugu inay islahaayeen dadkaa faa'iida usoo kordhiya lakiin faa'iida inuu soo kordhiyay oo wax noo soo kordhay taas waa taa waanaan u baariganaa waanaan usoo dhaweynaynaa weliba waxaan kula dardaarmayaa guddoomiyaha degmada iyo caaqilka iyo guddida meesha waxaan kula dardaarmayaa sidii haraba aan idinku sheegnay aagga oo dhan isku xidha idinku casuumad halkaa ku qabta inta tuulo idinku dhowdhow iyo inta waxdin la leba idinku halkaa ku casuuma soo dhaweeya walaalnimad iyo walba lahaayo wixii wada dhalashada iyo sidaynu ahayn dhul ma kala lihin waa dhab waxaanu leenahay soomaaliland haddaynaan gaarin halka ay asmada haddaynaan kulmiye bulshada caalamku asmada kulmiyaan bulshada caalamka ka codsanayna ina looga soo gulbato asmada kulmiye kulmiye dal iyo dad midna ka tegi maaye waxaanu leenahay bulshada caalamku ha naga soo gaadho oo weliba maraykanka iyo ingiriiska nimanka baasaaboorradooda sita ha naga soo gaadhaan nimanka citizenska ingiriiska iyo maraykanka maraykanka iyo maraykanka iyo ingiriisku nimanka u citizenska ha naga soo gaadhaan saleemaan gaanba ugu hore waa kii xalay hadlay
وعداتي ومنك برلمانك يسوي انقلابية هي حالة مستعدية طالشين قريش سوا هستا حي دولة قريش كنوقي قريش هذا نوع يوان كي جوه رجع هم بنيجي يجي لو برلمان كانوا سك برلمان كم حاجة قالوا واحد فلنتي طالش براي كانوا هستا حي براي كنوقي قريش والرماح وكان كانوا يقولوا لنا يا طالش انقريب مراي كانوا هستا حي براي كنوقي قريش واتسيلانيو طالش انقريش سوا هستا حي كنوقي قريش وين حاش طالش انقريش سوا هستا حسبي وكل يومين ولقان أين كمان تدومي أك أهنا كم سنة حمد حوينا وأين كيو قبل نمر الساحل كنت قال لنا يجي أصحيح رجع ورأى ما أنت تدا يبسن كرتمني سبير أول نمرنا ما حمد ما أنت تهلا شرع أحمد يوسف ياسين وات الله حين ياس تهلا الله تك والله ينادع عد نجالي وبالله نجالي نوت الله نجالي كان مستوطن وحضرني ياسر عبد الله كان تلفزيون كعالمي جاي ستار تي في مقالة برعو